sidoo kale isla maalinta xuquuqul insaanka waxaa lagu xusay magaalada Berbera ee Somaliland. Wabaynta warkaasi waxaa Berbera ka soo diray wariyaheena Axmed Saciid. Marwada koowaad ee qaranka Soomaaliland Marwa Aamin ah Waris Maxamed Shirde oo socdaal ku timid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee hay'adda wadaniga ah ee UFENCO ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madaxda dhaqanka waayeel iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, kuwaasi oo dheeraaday maalintani iyo qiimaheeda. Cadaaladda sameeyay ee ummadda ka qabatay ayaa bulshada waxaa lagu wareerinayaa odhanayaa cadaaladda jirta. Haddii lagu sii daayo kii cadaaladda dema suurta galayso nooshama hagaagayso. Qodobka labaad waxa weeyaan, sidaan hore noo sheegay, mas-uuliyadan xilka ilaahi subxaana wa tacaala qofka mas-uulkaa ka dhacsabtamaya bini-aadamka xisaabtiisa wax iska yar weyn. Wuxuu doonayaa inuu helo maamul wanaagsan meelaan miisaaniyadani kuma jirin. Waxaan uga sheekaynayaa ayuu kuma imanayaa, waxaasaa jira. Mas-uuliyadda hayso kumama jiro, waxna ugama qaban kartid. Marka taalo taas waxba ka dhabarkeen maayo. Wuxuu odhanayaa waa tuug, waa musumaasuq, waa kaxaday, waa kaxaysa. Dabeedna waxaa odhanayaa intii lama ahayd baa la boodaysa. Waxaa odhanaysaa cadaaladaha la sameeyey ay dadka uu noolnool yahay ku leeyihiin amba qaranku uu ku leeyahay ee uu luminayo aanu ogeyn ee uu ku tumanayo, taana waa in la ilaaliyaa. Ee maaha un in la yidhaaho maxkamaddii aan siisay iyo xaqiibaa caan kale iyo taraastaaya waxa weeye labada dhinacba waa in la ilaaliyo weyaan xaqa, markaa waa sugmaysaa taa ilaahiyadeena waa mid muqadasa iyo runtii oo uma baahno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwo Shukri Xariir oo qayb ka ah haydi wafdiga Marwada ayaa iyaduna ka hadashay munaasabadani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa intaasoo dhan waxay ka taraysaa qofku inuu helo xuquuqaadkiisii asaasiga ahaa ee ugu horreeyay. Waa kuwa aynu u baahanay inuu sadadeen wada ilaashano, waa kuwa aynu u baahanay inuu gacmaha iska qabsano, waa kuwa aynu u baahanay qof walba inuu wax ku biiriyo. Kii jeebka gacanta gelin karaya uu geliyo wax ka soo saari karayaa ilaahay wax siiyey. Kii kalena inuu caqli iyo fikrad wanaagsan ku taageero iyo aqoontiisa halkii aqoonta lahaa. Kii kalena inuu ku taageero in maxamkuulaad ay hambaliyeen iyo bogaadin iyo guddo wanaagsan. Intaas weeyaan marka ugu horeysa xuquuqul insaanka inuu ka hadlayno. Haddii intaa aynu ilaalinno oo deegaanka aynu dhowrno oo wadooyinka aynu dhowrno, biyo dhowrno, caafimaadka dhowrno, waxbarashada dhowrno, cadaaladda lafteeda iyada ayaa imanaysaa. Waxyaalaha la isaga xadgudbo ee qof walba maxkamaddu tallaalay intaa aynu sheegayno gabagabadiina Marwada koowaad ee qaranka Soomaaliland Marwa Aamina Waris Maxamed Jirdi munaasabadaasi soo afmeertay ayaa hadallo durxul iyo isugu jira waanu kaasi uga soo jeedisay ka qaybgalayaashii munaasabadani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa marka ay noqoto in la doorto ama in loo kala xaqsooro oo isagu ikhtiyaarkiisa qofku doonayo dalbido uu isidhaahda qaranku wuxuu yahay doorto, waxaasaynu dastuurkeeda u samaysanay human rightska ku salaysan. Waxaa kaloo muhiima innagu human rights conventionka ama actka ama adduunka kula dhaqmo Soomaaliland way saxeexday. Baxdaasaynu ka mid nahay inaynu xuquuqda qofka bini-aadmiga ilaalino waa waajibina saarana dastuurkeeda ku yaal. Haddaba sartu arkay ka qurantay, sartu waxay ka qurantay waxa weeyaan marka xuquuqda loo arko uun ni qofka madaxda ah waxaasuu sameeyey siduu Cabdishakuur sheegaya ama wasiirku sheegaysay. Dadka madaxdii hadday jabiyaan human rightska qofka bini-aadmiga ah isaga u qoolan waanu jabiyey, waxay leedahay ciqaabna isaga ah. Dhinaca kale Marwada koowaad ee qaranka Soomaaliland waxay deeq ari ah guddoonsiisay cisbitaalka dhimirka iyo bukaanjiifka yaalla dhakhtarka weyn ee magaalada Berbera, waxaana deeqdaasi ka guddoomay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Maanta farxad ka farxisay dadkii labada isbitaal ku jiray, isbitaalka dhimirka iyo isbitaalka degmada Berbera tiraaria oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin kufulaan iyo muddo waxaa ilaahay subxaana watacaala kaga mareynaa in sadaqada aada u fidisay dadka xanuunsanaya in
إلهي سبحانه وتعالى كأبال مريو إلى أولكت هاي سينو كدر قادين وخبرينا إذن كان هذا ما ملكتهين يهددك خاصة أشقية ددك يهين بأ ومعدين هدنا قينا إلهي نويدنك جزايسين وددك إني وأمدي إني أنت ضيرتي أنت اللي دتي أنت حنوصنا إنسانة وأنت إلهي إني وإيجي إنا كور قبطانية إنا إلى السمت محمد تلفيشنك عالمي قاي كل سنتي في مجالة بربرا